gudoomiyaha iyo diyaar garowga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka ee Soomaaliland Faisal Cali Sheekh oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka hadlay abaaraha dalka ka jira oo soo food sooray qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliland goboladaasi uu sheegay gudoomiyuhu ayaa waxa uu sheegay in ba mid ka mid kale ka sii daran yahay isagoo ka hadlaya abaaraha dalka ka jira ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa iyo shalay kulto ay dalka guud ahaan saameysay abaartu waxaanu u dhigmaan 292,500 oo qoys oo afriiska qol Cali Sahan yihiin tan cunuhu waxa weeye dalka Soomaaliland dadweynaha ku nool abaartani waxa ay saameysay 74% halka ay sanadkii hore ka saameysay 43% taan xulheedu waxa weeye inay korodhay 44% abaartii sanadkii hore ay dibadda weyn horti waxay ahayd dadku xoolaha ka dhamaatay in xariir ay dadkii isku soo urubeen intii xoolaha abaartan oo gubiina u yaraa dayrtiina ay iyaduna yarayd sidoo kale dhulka xeebaha ah oo aan helin xayska roobka la yidhaahdo runtii dhibaato aad iyo aad u badan bay arrimahaas oo dhan ay keeneen geesta kale gudoomiye Faisal Cali Sheekh oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa ugu baaqay hay'adaha caalamiga kuwa maxalliga ah ganacsatada dalka kuwa yaryar iyo sidoo kale kuwa waaweynba iyo shacabka Soomaaliland ee ku nool dalka gudihiisa iyo sidoo kale dibadiisa ugu baaqay inay ka qayb qaataan abaartaasi dalka ka jira si loo badbaadiyo dadka ku sugan goboladaasi ay abaartu saameysay ee xoolo dhaqatada ah Faisal Cali Sheekh gudoomiyaha oo ka hadlaya mar kale ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa xukuumadda Soomaaliland qaramada midoobay hay'adaha kale ee internationalka ah kuwa islaamka ah hay'adaha islaamka ah ganacsatada iyo dhammaan shacabiga reer Soomaaliland ee degmada Soomaaliland ee dibadda qurbaha ku nool dhammaantood waxaan runtii ka codsanaynaa oo aan u gudbinaynaa abiilkan oo aan leenahay dadweynihiinni dhibaatadaas ayaa haysata isoo gurmada wax allaaliya wixii la qaban karana ha loola soo dadaalo meelaha khaasatan sida ay u kala horeeyaan sida aan u kala tilmaamay taas waa taas qodobka labaadna waxaan jecel lahay hay-ad ahaan oo maanta hay-addan platform imika magaceeda la yidhaahdo oo laysugu keenay dhowr hay-adood oo faako hay'addii la oran jiray oo ah full coordination key in agency iyo laraad oo ahayd baari cilmi baarista abaaraha iyo risbonka ama ka jawaabista wixii dhibaatooyin ay jira oo lagu daray full reserve key ama kaydkii raashinka qaranka runtii maanta hay'addan ayay noqonayaan xil ballaaran baa runtii saaran waxaanu jecel lahay cid kasta oo ay khusayso hawshaas abaaro haddii noqoto mucaawino haddii noqoto in cidii talo haysa ama gudiyo hore ha noqoto ama xukuumadda laamaheeda dawladda ha noqoto ama ganacsatada ha noqoto ama culimada ha noqoto cid kasta waxaanu diyaar u nahay runtii inaanu la shaqeyno Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.